فروح برشق وشعط هل تو دكتور ترى العيش خمسة وتاسع هو ده شيس دب كاجيب مارتي كان على عيسن عيس مارتي العيسني وصو العرين معاك الرعاية صومالي دبك كده عوني بحتى ويكل كروي صومالي ده نبي مارتي إيه كده عوني وعلي صومالي عيسي لغة خمسة دبك اللي أريا أريا نوصل مارتي ما إيه وصل مرك غار ولا سواح جيا ما المناسب أن الحين مرك تاجر تاو كلا ولا سواح جيا ولا إيه مرك إلا لنت ما ما تي أذكر جاته هي الله فصل مايا شارع ما مكنك تا ور أود أسيجنا سيد ما ينتاسا وحلق قين نزل بغلين سيد ما ينتاسا ريا anu awoodeedu wali kuma tusin ay waxaan ku tusay wax yar oo kooban digniinna ku ah dhoola tusna ku ah caasimadaada ka sokow inaan istaagaynin baan kuu sheeganiyo ballanna kuu qaadaya war waa muur laadaaniyo bal waxaan ku tusay awood yar oo kooban ayaan ku tusay bal awooddeed oo dhan haddaa isku kaa geeyo xaggeed markaa lagaa soo helayaa xaggee markaa lagaa helayaa adiga araggaagii baa baaba'ayabe magacaaga tafdiirtaada oo dhan baa baaba'aysa markaase markaasaad ku leedahay awood baan loo tbilo bamar dadkaa la dagaalamaysid horta ogow cidday yihiin niyo cidday yihiin ogow markaa dagaal soo qaad waxaan oo kala maartay ilaa ciisa baabe ma qashinkan baa la dagaalamayna baktiga calaacalaya maaragtay jidadka intay istaagaan basaska maaragtay qabanay soomaaliya ciisaa nooga qabt awluuli ma bilaabin ma bilaabin weli wax yaroo kooban baan ku tusay waxaan soo wado dhegay free ayaa ka yeedhi doonta dhegay free baa ka yeedhi doonta miyo maanka geli taa ee jaahil waadi baran doontaa weli ma barani awowyaasha awowyaashii way barteen adigay noqota aniga waa iskaa barayaabaan kuuriniyo imaad arag laakiin haddaadii arki weli tallaabo yar baan qudusoo la calaacalaysaa tallaabooyinka xiga ayaad arki doontaa kuwan xaggaa idhiga dadkaygow dadkaygow si fiican idhigaysta isku daya kuwa jibuuti joogow kuwan galbeedka jooga inaad maalgel inaad maal gashataan dhulkiina kuwa jibuuti joogo waa inay gobolka city ay maal gashtaan oo beero iyo wax walba maaragtay ay ku maal gashtaan ilaa waa dadkiiniiyo dhulkiinii weeyaan cidi niga xigta male intaad wadamo kale maaragtay aad kasoo dhoofsanaysaan khudaarta intaad wadamo kale aad kasoo dhoofsanaysaan waxyaabaha maaragtay adeegeed u baahantihiin dadkiina ku dhex beerta dadkiina maalgashta niyo dadkiina shaqo geeya dadkiina maarat inagu wax isweydaarsada inagu wada shaqeeya inagu maaragtay markaasaad maaragtay wax walbad u baahan tihiin gudihiina ka soo baxayaan inagaa wax dhoofinaya inagaa dadkan maarata aad wax ka soo qaadanaysaan maanta wax u dhoofin doona waxna u geyn doona ee isku daya inagu marka ugu horeyso inaad inagu dhexdiina aad dhexdiina maalgashi aad samaysaan ood is-aamintaan ood u midowdaan sidaad wax u beero aad u samaysan lahaydeen aad wax walba maarata u baahantihiin gudihiina aad ka samaysan lahaydeen middaasaa iga talaa rejuuti yar city siila intu waxaa isku yimaadaan haa wada tashtaan bad baan leenahay dhul beereed baan leenahay meel istraatiiji aan fadhina wax walba waa isugu filannahee annagu waan isku imaanno oo aan isku quurno wax waxaan weyna wada deeqaanaya aan isku imaanno aan isku mid aan maaragtay aan waxaan wada qabsanno niyo markaasaan maaragtay wax gaadhinaa waxna noqonaynaa waxna samaysan karnaay dalalka shisheeye markay imaanayaan ay wadamadeena ay maal gelinayaan faa'iida ugu jirtay ogyihiin faa'iidada annagu aan helno annaga dhexdeena aan helno annagu dhexdeena aan samaysanno annaga dhexdeenna waxaan qabsanno.
dad baa jira mid baan idiin sheegay horta dad fara badan waxay leeyihiin oon maqlay ismaaciil cumar geelle ismaaciil cumar geelle ismaaciil cumar geelle ay ku degan yihiin mar walba warniyo mid hanii sheego ismaaciil cumar geelle kursi uu ku fadhiyo waqti badan inuu ku fadhiyo ognahay laakiin ayuu u fadhiyaa aduu ku fadhiyaani waa magacaagu sitaa waa madax waa madaxeeniniyo ma waxaad rabtaa cadowgan oo nagu dhex jira inaan annagu isjijiidano no taasi nooma wanaagsana cadowga waa dhowlo caddeyntooda isjijiidkaas jijiidanayno cadowga dhowlo caddeyntooda weeyaan iyo farxaddooda inay naga faa'iidaysan dhulka ilaahay baa leh adduunkana waanu ka tagaynaa intaan adduunka ku noollahay haan shaqaysanno wax wanaagsan haan sameenno wax wanaagsan qofkii ma garansan gudaheenna wax xumaana ka sameynaya ilaahay baa la xisaabtamay dad islaama tihiin imaan baan laana ilaahayaan la iloobin aakhirayaan la iloobin adduun intaad ku mashquulaysiin ayay adduunkii maaragtay u gabagaboobayaa ee aan isku dayno inaan wax wanaagsan ka tagno awowyaashay wax wanaagsan bay ka tageen iyagoo midaysan bay nooga tageen iyagoo gacantays haysta oo isjecel ayay naga tageen maantana waxaan xaggan marayno waanu ognahay ee annaga nagula baahan yahay inaan isku imaano annaga nagula baahan yahay inaan isjeclaano annaga nagula baahan yahay inaan maaragtay wax walba aan u midowno annaga nagula baahan yahay inaan maaragtay cadowga iyo maaragtay sheesheeyahaba ee dhulkeena iyo dadkeena damcaya in aan maaragtay meel saarno waad u jeedaan awoodda alleediin waa tan maaragtay maanta ka cabaadisa weeyaan ee ka qeylisisa ee maaragtay jidadkeena u istaagaan ka keenta weeyaan bal maxaad malaynaysaa tallaabooyinkaaga waaweyn haddaad qaadin heerkaad gaadhaysid ma malaynaysaa midda maxaad malaynaysaa bal iisha marka waxaan ilaahay fadlan han ka waantoono inaan jijiidno madaxdeenna ismaaciil cumar geelle inaan jijiidno iska looba ee aan ka wada tashanno aan u midowno sidii aan wax wada qabsan lahayn bal haan u soo bandhigna isagana kolle waa da-buu joogaa waana qof weyn laakiin waqtigan inay munaasab ahayn mar nii sheegaya inaan annaga isjijiidno ee waxaa munaasab ah inaan wax wada qabsanno u midowno oon hal noqono oo sidan maantayo cabaadayaan kuwan maaratay dhuusada isku qabal oo kala garan waaye cadowgoogii sadooqoogii oo soomaalidoodii soomaalideennii usoo noqda inoo soo daaya ku dhaha hadal jilicsan bay hayaanay war jiljilaac nagu ma naqaana jiljilaac maaragtay guryihiinaad kula laabmaysaan aad adeegaad muujinaysaen iyo qayladii niga soo yeedhaysay ayaan rabaa maaragtay inaad natustaan ood ku dhammaysataan xiniyihii aad natusayseen ayaan rabnaa inaad ku dhammaysataan aw xiniyihii maxaa niga qaad maxaa la calacalaysaan waryaa noo jirjilaac baa kurniyo geesiyiinta maaragtay gobolka city waxaan ileeyahay horey ha loo socdo horey ha loo socdo waan wada salaamaya videoga fadlan sii sheer garee sii liketana ha ka hilmaamin fadlan midnimadu waa inay xoogaysataa midnimadu waa inay jirtaa waa in gudaheenna aan ismaal gashanaa gudaheenna waa inaan jeclaanaa waa in ma garanaysaa hantida guud aan wada ilaalsanaa hantida midnimadeenna maaragtay ka talanaysa waa in aan dhowranaa waan wada salaamayaa mar walba maaragtay waxaad igu ogtihin waa farxad iyo guul guusheennana waad wada aragteen waxaan hore afka uga sheegayay indhihiinaad ku aragteen dhegihiinana waad ku maqasheen iyagoo cabaalaya midadkoogana waad aragteen weli way soconaysaa braada noocalaaqwaxanbaa maaragtay kula ciishaan waabeenaya ishaan baabiy tuna calatullah calayka